ملاشيا دوباي سان او كسو كلا جيدا مغالوين كعبد واقيا عدادو ايا إلا اي عاو فيدكي دقال سوغا راي وحا او كودح مراي هالكا لغو مغعابو إنا جيرو ايا بالي سانيا لأي او دمانتو دودح ايا مغالوين كعبد واقيا عدادو او كوضا ترسان قبل كقل قدود لنا عيدا دقال اما ايا او ان اسكو بفلين اما اسكو نحريسان انتا دقال كا او سعودي ayaa lagu soo waramayaa tiro badan oo 10 kor u dhaafaya in ay iska dileen halka tiro intaas ka badan ay iska dhaawaceen abud waqii aadada caawa isbitaalada ku yaala waxa buux dhaafiyay dhaawacyada maleeshiyaadka diriray iyo dad kale oo aan dagaalka qayb ka ahayn balse waxyeelo ay ka soo gaartay ma jirin cid kala dhaxgashay hadii ay yihiin ciidamada dawladda federaalka iyo kuwa dawlad goboleedka galmudug hasa ahaatee dhinacyada maadaama uu gobolka ugu dhacay inta dagaalka uu socdo ayaa si iskood ah u joojiyeen dagaalka xilligana waxaa lagu soo waramayaa in ay meedadka iyo dhaawacyada kala guranayaan dagaalkan waxa uu salka ku hayaa ana qabiil oo u dhaxaysa maleeshiyaadkan xubna ay horay isaga dileen iyo sidoo kale dirar ku saabsan xagga deegaanka oo ay kala sheeganayaan dhinacyada milkiyadda goobaha ay isku haystaan warayaha shabeelle ayaa inta siraacinaya ciidan ka tirsan kuwa dawlad goboleedka galmudug oo galabta isku dayay in goobahaasi ay ku baxaan in loo galay dariiqa taasi oo u suura gelin weyday inay gaaraan furimaha ay dagaaladu ka socdaan nabadoon cadceed sheekh xasan oo ka mid ah xubnaha dhaqanka ee ku sugan magaalada cadaado ayaa rajo xumo iyo quus ka muujinaya goobaha dagaaladu ay ka socdaan waxa uuna sheegay inaanu jirin cid kala dhaxgashay maleeshiyada dagaalamaysa dagaalkaasi waa saddex jisri maanta ku afaray socdaa aad iyo aad ugu hoosaysa waa meel dhaqankuu cagaado kaxaysa sidaasaan u aragnaa maanta waa cuslaaday saas kala dhigay waa la kala habaynsaday dagaalka midigu habeenkii ma socdo laakiin maanta aad u kululaaday badan khasaaro badanaa jeer labada dhinacba maxay isku haystaan dhinacyadan maxay isku haysan lahaayeen waxay isku haystaan fariin aan cirka jirin dhow kala jirin oo dadka ah waxaan ku leeyahay meel mariyaha ku jira oo la daaray laakiin waxa ay isku haystaan dhul iyo degaan iyo dal midna ma jirin waxay isku haystaan gardarro iyo farriimo kale maanta adigu dhexgalaa jirin laakiin dhexgalku kulayn oo dagaalku waanu kululaaday marka dhexgalka dareemeen saasaa la sheegaa caawa waxaa jaran isku socodka wadooyinka dhexmaraya deegaanada bali sonyaale iyo ina jiro oo ah goobaha ay sida weyn maleeshiyada ugu dagaalameen sidoo kale waxaa jaran isgaarsiinta aagaas oo aanu suurogelaynin dhinacyada ku sugan in qadka taleefanka lagu haleelo dowlad goboleedka galmudug oo aan dhankoodu la xiriirnay ayaa mas-uuliyiinta qaarkood ee aanu wacnay ka gaabsaday ka hadalka colaadda galmudug muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si aada ugu sii kordhayay dagaal beeleedyada oo hadba dhinac ka horaya isbitaalka alcaasima ayaa u soo kordhiyey bajaajleyda gobolka banaadir adeega bajaajkaabe oo kaarar ay ku helayaan waana qiimenimis 150% dhammaan adeegyada isbitaalka haddii aad bajaajle tahay ka faa'iidayso fursadan qaaliga uu ku sameeyey isbitaalka alcaasima